Tani waa xukuumadda uu soo dhisay madaxweynaha shanaad ee Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi. Waxaan leeyahay himbiriirsi arag maaha, hunu hunuuna hadal maaha. Laakiin kamaana anayga inaad inta tay u soo xirato isu soo taagto munasad adigu aad u cad. Walaa meydashaduna waynu yar tahay. Dowladda Soomaaliland waxaanay iska ilaalinayaan wax kasta oo u ekeysiinaya dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland meel aanay ka jirin shuruucyo kala dambayn, lagulana soo dhuunto hantida iyo xoolaha ummadaha kale ee adduunka laga soo dhaco. Cirri wuxuu u jeeday, anigana wuu ii jeeday iyo xukuumadda, isagoo waxyaalo kale iga sheegi karayay. Arrintanu u jeedayo sababtu u jeeday waxay ahayd waxaan le way mahadsanyihin kuwa naga tegay, kuwa kale ee ka dambeeya ee aan waxba taraynayn iska tagaan baa wanaagsan oo loo baahna. Nin aan waxba qabanaynin inuu lacag ummaddu leedahay oo cashuur laga qaaday inuu qaato maaha. Aniga caruurtaydii gurigayga waxa soo weeraray, xirsi baa soo weeraray. Talada guriga lagu soo weeraray isagaa bixiyey. Maanta wuxuu haleeli kari waayey inuu caruurtiisa argiso ku hayo. Xuseen Axmed Aydiid, Xuseen reer Axmed dhagaxna u yaqaana, anana waxba odhan maayo sababtoo gurigiisa baaydi biyo kama cabto. Haddii wax ku yimaadaa Soomaaliland, Cabdiraxmaan oo wadaa keenay raggii hore gubta ahaa ee doorashada geli jiray. Tan iyo bilowgii xukuumadda madaxweyne Muuse Bihi waxaa soo ifbaxayay saluug laga muujinayo tayada dowladda uu dhisay madaxweynaha shanaad ee Soomaaliland. Dhaliilaha dhinaca tayada xukuumadda ee madaxweyne Muuse Bihi loo jeedinayay waxay la kowsadeen dhismaha dowladda cusub oo la yeegleelay 14 December 2017. balse dhawaaqyada siyaasiyiinta iyo haldoorka bulshadu ay kaga halcelinayaan ayaa noqday in xukuumadda madaxweyne Muuse Bihi ay tahay middii ugu tayada liidatay ee soo martay Soomaaliland, waxaana dhaliilaha loo jeedinayay dowladda uu dhisay madaxweynaha shanaad ee Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ay soo ifbaxeen kadib markii ay dalka soo mareen marxalado kala duwan oo soo wajahay 2 sanadood ee ugu dambeeyey, isla markaana ay damacday xukuumaddu inay ka halceliso. Inta badanna dhaliilaha xukuumadda loo jeediyo ee la xidhiidha tayada ay leedahay iyo saameynta mas-uuliyiinta ku jira waxaa muddo 2 sanadood kadib u dheer in saluug badan mar kale laga qabo qaabka ay ugu halcelinayaan marxaladaha kala duwan ee kulba Soomaaliland soo mara. Barnaamijkeennana waxa uu diiradda saarayaa qaabka ay mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, gaar ahaanna inta ugu badan ee golaha wasiiradu, ay uga halceliyeen marxalada kala duwan oo soo wajahay xukuumadda. Wasiiradaasi oo in si weyn loo dhaliilo qaabka ay u hadlayaan aynu soo qaadanaba ee bilowgii xukuumadda waxaa soo shaacbaxday aflagaado buu ku qoran oo la sheegay in wasiirkii hore ee warfaafinta Cabdiraxmaan Guuri Barwaaqo uu u geystay qaar ka mid ah hablaha reer Soomaaliland, taas oo dhalisay eedeymo culus oo lagu gano wasiirka iyo madaxweynaha soo xushayba. Wasiir Guuri Barwaaqo oo ka mid ahaa golihii ugu horreeyay ee xukuumadda madaxweyne Muuse Bihi ayaa markii uu bilo kooban xilka hayay waxa uu macalin beddel oo ka mid ah barayaasha afka Soomaaliga ee ka howlgala jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee dalka uu ku soo faqay fadeexad uu ku qoray buug la magac baxay Sooyaal, taas oo ka dhanaa hablaha reer Soomaaliland. Buuggii loogu magacdaray Sooyaal ee uu qoray ninka la yiraahdo Guuri Barwaaqo ee ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Gabayada cayda ah ee buuggan ku jira mid ka mid ah oo si bareer iyo ula kac ah uu ninka buuggan qoray ugu daray, oo gabaygaas oo ah aflagaado iyo dhaqan xumo, meel ka dhac weyn ku ah milgaha haweenka Soomaaliyeed. Gabaygaas oo taabanaya hablaha Soomaalida qayb ka mid ah qabiilkooda iyo sharaftooda intaba. Gabaygaas inuu taariikhdiisa ka warramay haddii aan la idmo, waa gabay aan u qalmin in halkan lagu qoro ama bulshada loo soo bandhigo oo ay qaawani ku jirto, oo runtii aynu qaada dhigi doono bal sida uu ku yimi.
gabayga halkan ku jiraa hore inuu uga hadalay waa gabaygii ahaa soo waxan hablaha ciidada gala soo hubsaday maaha soo waxan habeen iyo dharaar hooy la galay maaha soo waxa markay hili barkaan soo hirmaca maaha soo wuxuu shanta ugu dhaliyaha watale maaha arintan ayaa mucaaradad xoog leh ku kicisay madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumadiisa iyadoo oo marar kala duwan loo jeediyay hoggaamiyaha dalka inuu xilka ka qaado wasiirkaasi aflagaadada ku qoray buuga balse madaxweynaha Soomaaliland dhigaha ayuu ka furaystay muddo kadib waxa markii ugu horeysay ka jawaabay eedeymaha loo jeediyay igas wasiirkii hore ee warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo isagoo oo isha soo dhinac fariisiyay suldaanka guud ee belaha Soomaaliland Sultan Maxamed Sultan Cabdiqaadir ayaa u raali galmin ka bixiyay wixii uu ku qoray buuga Soomaanka tiriyay in diintu ka soo horjeeday dhaqankeenuna ka soo horjeeday lana xukumay oo lagu xukumay in gabadhnimada lagaga saaro ayay ujeedadoodu ahayd iyo in Cabdulla Xasan oo isaguna duur kale ahay oo waliba si qaab daran u ahay in aan isaga la xukumin laguna sheegay sheekh iyo halyeey horta ujeedadu caynkaas ahayd buuguna wuxuu ahaa sidaa ujeedadeedu ee sheeko imika ameheyn ma dhici karto iyagana suurtoodu inaan hooyadii iyo habrowdaagyadii iyo ilmaabtiyadii iyo ehelkaygii inaan aflagaadeeyo hadal iyo dhammaantii waxaan ka raali gelinayaa haweenkii sida xun wax loogu sheegay in ay xanuunkaa gaadhay ee ay muddada badan ama habeenada badan u lalidi waayeen aan ka raali gelinayo mar kale xukuumadda Soomaaliland ayaa xisbiga mucaaradka ee wadani uu si weyn ugu dhaleelay inaanay diyaar u ahayn doorashooyin dalka ka qabsama kadib markii ay natiijo yeelan waayeen kulamo kala duwan oo madaxweyne Muuse Biixi la qaatay hoggaamiyaasha xisbiyada mucaaradka jawaab loo soo laqimay afayeenka socod baradka ee madaxweyne Muuse Biixi waxa warbaahinta la soo istaagay hadalo dhignaa sidan ayaan daraa in maanta xisbiga wadani nabadgelyadiisa uu tis qaaday uu ku sheego in dad la laayo oo bil walba iyo maalin walba dad la dilayay waxa kalood garowyo siisaan maalin walba aad meel ka hadashaan nin fidmo iyo fadqalalo dalkan uu la bareeray oo xayndaabkiisa ka baxay oo falaagoobay taasina waxay muujinaysaa dareenkiisa inaad qabtaan waxaan leeyahay himbiriirsi arag maaha hunuhununa hadal maaha jawaabahaasi ayay shacabka reer Soomaaliland si weyn ugu dhaleeleen xukuumadda iyadoo la tilmaamay inaanay marin milgihii laga filiyey iyo odhaahdii looga baahnaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi oo la ciirciiraysa tayo xumida lagu dhaliilo hoggaamiyaha garoodeenka ka ah ayaa mar kale ay soo food saartay xaalad ka dhalatay isku dhac dhex maray ganacsade Axmed Cismaan Geele iyo dowladda Jabuuti waxaana xukuumadda Soomaaliland lagu eedeeyey inay dhinaca saartay dalka Jabuuti oo doonayay in ganacsadahan loogu maxkamadeeyo gudaha Soomaaliland muddooyin eedeymahaasi socdeen kadib afeenka madaxtooyada Soomaaliland maxamuud warsame jaamac oo ku hadlayay afka madaxweynaha ayaa warbaahinta ku horjeediyey hadalla la tilmaamay inay ahaayeen qaar aan meesha qaban kuwaas oo uu dusha u saaray ganacsadahaasi dalkiisa jooga ee Axmed Cismaan Geele isagoo ku tilmaamay inuu yahay tuug lacag ka soo dhacay waddan kale mulkiilaha shirkadda GSK ee deynta loo sheeganayo Axmed Cismaan Geele qoraallada iyo waraaqaha waxa uu gudbiyey kuna abaabulay si beelaysan madax dhaqameed warmooga waxaan uu mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geele doortay inuu sharciga ka tallaabsado beela abaabulo dalkana nabadgelyadiisa isku dayo inuu khalkhal geliyo Soomaalilandna indhaha caalamka ku soo jeediyo una eekaato meel lagula soo gabbado hantida iyo lacagaha laga soo dhaco baananka adduunka booliska adduunka ee Interpolla ay raadinayaan Soomaaliland waxay raadinayaan ictiraaf caalami ah waxaana iska ilaalinayaan wax kasta oo u ekeysiinaya dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland meel aanay ka jirin shuruuc iyo kala dambayn lagulana soo dhuunto hantida iyo xoolaha ummadaha kale ee adduunka laga soo dhaco wasiirka warfaafinta Soomaaliland Maxamed Muuse Diriye waxa uu marar kala duwan jawaabo ka bixiyay eedeymaha xukuumadda uga yimid mucaaradka gaar ahaan xisbiga wadani balse waxa uu ku kacay aflagaado qaawan iyo hanjabaado oo sheegasho u muuqday oo ku wajahan warbaahinta madaxa bannaan wasiir Maxamed Muuse Diriye oo marar kala duwan u jawaabayay hoggaamiyaha xisbiga wadani waxa uu sheegay in gudoomiye Cabdiraxmaan Cirre aanu ilaa haatan aqbalin natiijadii ka soo baxday doorashadii madaxtooyada ee dhacday dabayaaqadii sanadkii 2017 ee lagaga guuleystay inaad inta tay u soo xirato isu soo taagto manasad adigu aad u cad oo aad muxuu ahaayey Soomaaliland gudaheega dib ugu soo noqoto
هذه بانو حماي هبين كده ويد رجالي كاسو يري يقاب كده نقصوا لبستي يا نقصوا لبستي حكومة ضيو هذه بانو حماي كملي هي رهير هام بعد ما اسكوتين عروح لكن واحنا قون سنة هاي إنه فرع سايق كبحية فرع سايق كبحية إنه يهاي صدوق قدم كان هو هذا لاي وحنا قون سنة هاي وهل كان كلتشرو ومضى مركوي ما تبقى كلية إنه أدو وين إحنا كلية هدي وحكوي ما داس وما لان عبد الرحمن وضع كأنه رجي هوري قبتها دور شيء قليل شري مركان لها قبتها قادن شري دو حد شره قف قوانو غنع يشا قادن شري وحد شره عما محو هاي وحا صوبها ان حالك سيكو هاري شري رتوه طنبع ay ka tashan jireen sidoo kale shirarkiisa jiraayid waxa uu ku soo bandhigay hajabaad ka dhanahay saxaafada madaxa banaan taas oo uu raaciyay dhaar isagoo oo cadaadis weyn uga dhigay warbaahinta madaxa banaan ee ka howlgashay Soomaaliland wax sawirka yaraa aad soo dhigay sanad ku soo celcelinaysan qoladii nimidiyo oo kolba inay yaro hadlay aad had uga dhigaysan muxuu ah background ka daay ruux diilisa qoladii nimidiyo waxna weyn wada galay saddex magac ilaahay waan idii sheegay imkaba كان حرينا دبلو فري لنا كلمة سولين توقوس الرئيس حسب معارض كاو وضني وكلاه قامي حرسي حلبان حسين أحمد عديد يا إسماعيل يري أيا إذا كم ينسي حكومة دا وسيرك قاديد كا يهور مرين تجدد كا عبد الله أبوكر عثمان أيا نمر كان إسكود دي إنو كدفاع حكومة دا بل سواح ورباهين تلو ريميد وراء الشعب كو كتل مامين إن أنا يهين كوي مناسب كاكوها رواقا سنوحا ومر كالداها كرغي تايو حميدة كموغطا حكومة دا مدحوين مصبيحي سماعيل ياري وحو ها وزيركي ايضا كان نبت قليد ودو ايضا كان نبت قليد انبا بوليسك انبا اس بي يودا العاكتي ارايد اي هبان دحا هايد اي اللي سيين توقعون اي اي كم متهرادين انا اقع عرورتا يدي قرقا وحا صور رح حرسي وحا صور راي قرقا لابا تمرو رساسي اللي قرهدي حرسيين كبادن قرقا تطوب غلاح برساس اي قرهدي تلياشي نوي جوغان أمر كان يسقى به ما تبع هلالي كروي إنه عروتي سير جسقه هايو سما الله ترى هذا هير تايا قبة ولا المحرش حسين أحمد عديد حسين رأي أحمد ذاك حنوي قان أنا نحب أورونا مايو سويت قرية سبع عيد بيا كم عبتو حلو فرت هذا ده ورا ده عيد أقول لك أطهر كذا فرق سوى حكسي نسا نشوف تقول قاعد يقول بيا لك ما عبتو حباش شاك ضو حكاحش والله شار كذا كاحش وده يني يني قرية قبيو صوت أنتان wasiirka gaashaandhigga Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caatay Fariid ayaa dhankiisa qayb ka noqday jawaabaha afxumada ay ka soo baxay masuuliyiinta xukuumadda waxaana yiri mar uu ka hadlay go'aanka xukuumadu ka qaadatay ciidamada goostay Soomaaliland ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland kamid ahayn waxaan fariin halkan uga dirayaa ciidamada ka goostay jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka baxay in ay noqdeen niman ka soo jeestay dowladoodii dowladdu isnoqdeen laguna maxkamadeynayo wixii maanta ka dambeeyay kiiskoogii aanba garnaqsigoogii ka bilaan doono inshaallaa aanu gudbin doono maxkamada darajada koowaad ee gobolada bari haweeyaan waxa aragtay tuu barina halkan galo ayuu hadana maanta dambe halkan imanaya maanta uu yimaado ayaa wixii xukun halkan ka soo baxa nooc doona oo ahaade ayaa lagu xukumi doona kadib markii la dilay saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliland oo ka tirsanaa booliiska iyo asluubta gudoomiyaha xisbiga wadane ayaa wasiirka arrimaha gudaha u dusha u saaray inuu dhagaha ka furaystay qeyladaan uga yimineysay saraakiishaasi ka hor intii aan la dilin balse wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaayn axmed ayaa qaab saluug laga muujiyay uga halceliyay eedeymaha gudoomiye ciro isagoo isku lamaaneeyay beesha uu ka soo jeedo ciro wuxuu u jeeday anigana wuu ii jeeday iyo xukuumadda isagoo waxyaalo kale iga sheegi karayay arintan uu u jeedayo sababtu u jeeday waxa ay ahayd nimanka hawsha fuliyay inaannu annagu isir wadaagno oo qolada uu u jeeday beesha ay ka soo jeedaan iyo gobolka booramana inuu colaadka la dhexdhigo uu isagu isleeyahay mucaarad cidaha noqoto aad wax ka faa'iidaysatid uu u jeeday sidoo kale wasiirka horumarinta maalgashiga iyo wasiirka caafimaadka ayaa dhinacooda ka soo baxeen hadal aan laga filaynin mar ay ka hadliyeen munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa
ayay isweydaarsadeen hadallo dhignaa sidan: "Malaa meydashaduna way nugu yartahay. Dadka ajaanibka la sheekaysan waxaan ni hablinu way idinka qurux badan yihiin. Meydan calaalun ka soo wada maxay ka oranaya? Anuu soo meeday. Wakiil aha wasiir Cabdiraxmaan meydana. Ana xabada horta waan qaraya. Ana wasiirkii caafimaadka waan soo meeday." Ugu dambeyna hadalladii ugu la yaabka badnaa ayaa toddobaadkan ka soo baxay taliyaha ciidamada qaranka Soomaaliland Sareega Nuux Ismaaciil Tani, mar uu ka halcelinayay ciidamo goostay oo ku sugnaa degmada Baran ee gobolka Sanaag, ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay ciidamadaasi ka tagay Soomaaliland isla markaana ay culays dhaqaale ku hayeen dowladda. "Haddana waxaanu siinaa mushaar. Ciidanka ma raacin badiya, laakiin waxaa tagay saraakiishii hogaaminaysay. Waxaa halkaa ka muuqatay muddaday nala joogeen ba khayaamo unay ku socdeen. Qarankana uma baahna lacag bilaash oo la bixiyo. Ninku haddaan waajibkii fulin karayn inuu lacag qaata maaha, inuu sii joogana maaha. Waxaan leeyahay waa la sayray, intaasoo dhan baanu ku eegna waa la sayray. Kuwa tegaya kuwa kaleba uma baahna qaranku inay iska tagaan baa wanaagsan. Waana ku faraxsanahay inay iska tageen, maxaa yeelay waxay qaranku waxaan qarashahay inay ugula fadhiyaan. Ma jiro lacag bilaasha oo dadka oo cashuurta dadka laga ururiyay oo ay bilaash ku qaataan ayuunbay qaataan, waxay nooga soo noqday inoo fuliyaana ma jiro. Waxaan leeyahay way mahadsanyihin kuwa naga tegay. Kuwa kale ee ka dambeeyay ee aan waxba taraynayn iska tagaan baa wanaagsan oo loo baahna." Ugu dambeyna hadallada saluugga laga muujiyay isla markaana ay bulshadu dhibsatay ka soo baxay xubnaha ka tirsan xukuumadda aynu ku soo xidhno dhawaaqii ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ee la xidhiidhay askartii lagu laayay degmada Ceelafeyn ee gobolka Sanaag. Madaxweyne Muuse Biixi oo ka hadlay askartaasi la laayay isla markaana ka warramaya samirka iyo dulqaadka ay dowladnimadu leedahay ayaa waxa uu yidhi: "Xukuumaddu hadduu qaadato dadka ha la waaniyo, gacan qabo ha lagu maamulo, laakiin dulqaadka iyo duqonnimadu waa waraado, laba kala saari karo. Waxay la tahay waxay magaalo dulqaadkii intay qaranku dhaafay imika inuu duqonnimadu ku jiro oo maalinba qaranka uu meyd soo waraqsanayo, waan ay tahay ninkii waa lagu ogoyaa." Marka la eega qaabka falcelinta ay wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi uga halcelinayaan kolba xaaladaha dalka soo wajaha, waxaa si fiican looga dareemi karaa tayo xumida in badan lagu dhaliilo dowladda uu soo dhisay madaxweyne Biixi oo haatan fooda la gelaysa sanadkii labaad, waxaana bulshada Soomaaliland ay isweydiinaysaa ilaa waqtiga ay hogaamiyaha dalka ku qaadan doonto inuu wax ka beddel ku sameeyo mas-uuliyiinta uu xushay ee inta badan la dhaliilo, kuwaas oo aanay muuqan waxqabad ay bulshadu taaban karto oo ay hirgeliyeen labadii sanadood ee ugu dambeeyay. Dhinaca kale, shacabka ayaa isweydiinayay waqtiga uu madaxweynuhu ku soo dari doono golihiisa wasiirada, xubno khibrad leh oo hogaamintiisa kala dabaasha dhaliilaha dul hoganaya, isla markaana ay suuragal noqon karto inuu talooyinkooda dhageysto. Sidoo kale, shacabka Soomaaliland waxay su'aalo iska weydiinayaan in waqtiga uu hadhay madaxweyne Muuse Biixi ay xukuumaddiisu sidan iska ahaan doonto iyo inuu wax ka bedeli doono, balse jawaabaha su'aalahaasi ayaa horteena iman doona muddada uu hadhay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Intaas baynu kusoo koobaynaa barnaamijka aanu kusoo qaadanay halcelinta ay mas-uuliyiinta xukuumaddu ka sameeyeen, dhaliilaha loo soo jeediyay, iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee dalka soo wajaha.